madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda ka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dhanbaal tacsiya u diraya qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka baxday Allah u naxariistay marxuuma Dahab Guuleed Wacays oo ku geeriyootay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu si gaar uga tacsiyaynayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ay marxuumaddu hooyadii ahayd. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumadda looga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabka Soomaaliland ee ka baxdayna si miliyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.